halkan waxa aan ku qabanayaa shirayd sirirka jiraayd aan qaban jiray wuxuu kaga duwan yahay maanta. Waxaa caaday ahaan jirtay inaan ku bilaabo bisinka, inaan ku dhammeeyo salagalnimiga, laakiin maanta wuu ka duwan yahay sababtoo ah qur-aanka kariimka waxaa ku jirta aayad suurad qur-aan oo la yihahdo suuratu baara ama suuratu faatixa, oo aan lahayn bisin. Sababna suulka aayadda marka laga warramo, suuradda laga warramayo, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qur-aanka, waxyaabaha looga daayay bisinka looga reebay, waxaa lagu sheegaa xilligay soo degtay waa xilli aad u adag oo munaafiqiinta iyo muuminiinta la kala saarayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo noqday Tabuuk, taasu waa taa food baynu galay, food khasaare maqli jiray, ayaa jiri jiray ba waxa la yidhahdaa food khasaare, food khasaare oo 96-kii ay soomaalidu ka sheekan jirtay ayaan hore u maqli jiray. Waxaan idiin waxaan u malaynayaa inuu maanta ka horow aan ka soo qasaaro xiyaada, laakiin haddaanu nahay inagu taageerayaasha xisbiga wadani, food khasaaraha dhacay kumaana khasaarin. Sababtaan nagu khasaarin waxa weeye waxaanu ogaanay oo aanu barannay cadowga iyaga iyo gacalka iyaga kala barannay, waxaanu barannay jeegaanta waxay tahay baanu barannay oo aanu si fiican u fahmay. Waxaanu barannay in cadowga gacal baa jira, cadowga wuxuu sheegayaa inuu yahay jeegaanta, laakiin aanu ahayn cadowgu laascaanood iyo meesha lagu yihahdo Boorame iyo Saylac iyo meelaha kale ee dadku u yaqaana in cadow joogo. Cadowga iyagu inaanu joogin, gacalkayga joogaanu barannay. Kaasu waa kaa. Intaa waxaan ku darayaa, u malayn maayo inay dunida ka dhacayso ama Soomaaliland soo marayso dawlad wax ka xun dibna hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso. Dowladdii Axmed Siinaaye ee lasoo martay mid ka xumi inay horena u dhacday dibna u dhacayso, wallahi inaan u malaynin. Wax kasta oo yimaada way ka sahlan yihiin, taasna waa taa. Maanta la codeynayo waxaan xasuustaa anigu Faarax Cumar baan ka codeeyay. Waxaan codeynayay dad kale baraha oo aan dirisnahay, waxaan ku dhaaranayaa inay muusnaabayeen markay codeynayeen, oo ay ku muusnaabayeen warnimo ka rida. Cimr Rigay Ismaan oo dhan qof bilaadan oo Ilaahay abuurtay baa shahaadanaya, ayaa qofaa shahaadanaya oo kale ay walaalyihiin ama ay darisiisa ulculuuyo oo qola maanta dowlad taana waan baran. Intaa waxaan ku darayaa oo i raaca waxaa xaaraan iyo boob iyo afduub iyo waxaan afka lagu sheegi karin kusoo ayaa loogu cimaamaday musabbiix cidinka la yihahdo musabbiix cimrigii xaaraan buu kusoo baxayay, sidaa ogtihiin cimrigii xaaraan buu ku shaqaysanayay. Ilaa iyo maalintu xasaniim ilaa iyo maalintu xasaniim soo galay oo 18-kii ahayd iyo ilaa maanta wuxuu ku shaqaysanayay waxay ahayd xaaraan. Waxaan idin sheegayaa xaaraanta Muuse waxaa isweydiin la intee buu xaaraanta ku fadhigi doonaa kursiga, isagoo kursigii madaxweynayaashii ka horreeyay ka galay godad aad u fara badan sida Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo la galay dagaal fara badan Cabdiraxmaan Axmed Cali dowladdiisii oo 2 sannadood oo keliya oo xilli oo dastuurka siiyay ku fadhiday kursiga iyadoo aan laasna farbilada aawadii uga tagtay. Sidee buu xukumi doonaa ama Muuse Biixi dowlad ugu madaxweyne ugu noqon doonaa dadkii noocaa ahaa? Sidee buu xukumi doonaa dadkii uu boobay codkoodii harka cad ee uu bareeray? Waxaa ogtihiin calancas iyo wixii ay calancas waxay imika ay bilowday wixii ay taqaanay oo ahayd xarigii iyo aqoonsashadii iyo xilkii ugu horreeyay. Qaar ayaa erbadada ka xilaan iyo qaar ay suuqa ka xilaan baa maqlaysan si degdega, iyadoo aan hal habeen xaaraanta ku fadhin uu ku boobay kursiga ayuu bilaabay hawshiisii. Waxaanu leenahay oo intaan ku daraya, haddii cirra kuu talaasulay oo kuyiri waan kuu talaasulay ama ummaddan u talaasulay, horta anda kumana talaasulay, marnaba ka talaasulay weyna caruurteedii iyo dumarkayga horteeda ku layseen irsaasa beerkaa lagaga dhuftay, iyo qaarna waa ay imika yaalan cusbitaalada, qaarna ay ku dhintay sidaa, waanan u arki doonaa haddii ilaahay naftan u daayo. Intaa waxaan ku darayaa, Muuse cidda kaasoo horreysa adigii calacas waa ogtihiin, waan ognahay inaad tabaabushaysateen
waan ognahay inaad sheegaa samaysateen, waan ognahay inaad ciidan samaysateen. anigu ciidan qaran uma aqaano, laakiin ciidanka sheegaan baa la ciidanka. haddii ciidan qaran yahay, dadkiisa muu laayeen? adiga iyo ciidankaad samaysateen iyo awoodda isu geyseen iyo diyaar garowga faraha badanaa gasheen, rag la socdaan ma aadku si dhow baan ula socdaa weliba. waxaan isu kuu sheegaynaa, waa la waayi doonaa, waana isku celi doonaa haddii ilaahay nafta noo daayo, adiga iyo wixii kula socdaba. taasuna waa taa. intaa waxaan ku darayaa, waxaan u necabahay kelmadii aan maqlay imika, waxaan u necabahay qaar intay soo fadhiisteen TV-ga yidhaahda nabadda hala ilaaliyo. waxaa la yidhi beri baa geeliisii la dhacay. markii geeliisii la dhacay baa la raadiyey. colkii oo raadkii geela ku jooga oo daba socda ayaa nin baa wuxuu yidhi roobay nabaday buu yidhi. ninkii geeliisii la dhacay waran buu sitayo, warankii buu ku dhuftay. nabada kelyood buu iska saaray. waa la qabtay, waxa la yidhi war ninka maxaad ku dishay? wuxuu yidhi wuxuu doonayay markuu leeyahy roobay nabaday geelaygana in la dhaco, geelaygana macnaha sidaa lagu waayo nabad ka dambayso, raadkiisana roobkaas baabiyo. ninka shalay caruurtiisii la laayay ee codkiisii la boobay ee jeegaan iyo xaaraan iyo bakti loo samaystay ee cadow u heshiiyey markuu leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, midintu TV-ga soo taago war nabadda darta ugu jirtaa maxay tahay? waa arrin aad u khaldan weeye. intaa waxaan ku darayaa, waa ku soo kulaanadaya oo hadalkayga kusoo koobi lahaa. soomaalida waxay ku maamaadaan in caana ka dhergin, in caana ka dhergin waxba kama yaqaano. oo berigii hore geela ninka geel jirahayay dadka kale uu ka yar fiicnaan jiray oo uu ka yar afku taagi jiray. laakiin ninku markuu riyoolo yahay hadduu caana ka dhergo, dee kaa geela caanihiisa maalay laba nooc caana maalin bay ahaano, dee isku xoog bay ahaan jiray hadday lagdamaan. nin diyaar garoobay iyo nin imika u diyaar garoobaya ayaa soomaalilaad jooga. waan idin sheegayaa waxa weeye wixii dhacay iyo waxa dambe ee dhici doonaba rag digtoon oo la socdaan oo si dhow la socda waxaa ku soo koobaya sidaan horaba u sheegay. halkan aan uga dirayaa taxsiya allah u naxariistee axmed yaasiin gabaxadii oo dhintay. qaar baa saaka waxay ii sheegayaan xabaashiisii inuu iman doono musabbixa ninka layihahda, kaasaan qalbiga ka yidhi war culimaan ilahay naxariis looga doonayn. marka xabaashii odayga la keenayo musabbixi waa salaamantiin.